dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka ku soo dhawaada warka duhurnimo calan sida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaawu wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo sabdi ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya dagaal xooggan oo ka dhex qarxay qoorqoor iyo dani isla markaasina midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madasha cusub ayaa danaynaya in halkaasi lagu heshiisiiyo maxaa keenay khilaafka u dhexeeya saciid dani iyo axmed qoorqoor kaalinta uu farmaajo ku lahaa ayaa la ogaaday qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa dadaal ugu jiro inay waanwaan ka dhex sameeyaan madaxweynayaasha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo saciid cabdulaahi dani oo khilaaf iyo madmadow siyaasadeed soo kala dhex galay arrintan oo soo shaac baxday kadib markii habeen dhexdaasi uu kulan dhex maray axmed qoorqoor iyo afar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ama madasha badbaado qaran ayaa salka ku haysa in xal loo helo xurgufta u dhexaysa labada madaxweyne oo ah mid ku kooban qoorqoor kana dhalatay hadalkii dhabka hadal ahaa ee uu madaxweyne dani ka jeediyey magaalada garowe islamarkaasina si xun ugu weeraray saddexda madaxweyne kale ee maamul goboleed qoorqoor ayaa u arka saciid dani inuu halis ku yahay maqaamkiisa islamarkaasina uu faragelin ku hayo dadka uu matalo mar walibana uu qasto inuu weeraro kaalintiisa wuxuuna xubno u dhow marar badan u sheegay in dani uu doonayo inaysan doorasho dhicin iyo in dagaal ka qarxo caasimadda soomaaliya ilo xog ogaal ahay ayaa calansida meediya u xaqiijiyey in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo uu dadaal badan ku bixiyey sidii uu u kala fogeyn lahaa galmudug iyo puntland isagoo dagaalka siyaasadeed oo xoog leh kula jiro saciid dani wuxuuna khilaafka uu xooggiisa ka socdaa madaxtooyada soomaaliya oo saamayn ku leh qoorqoor qoorqoor ayaa midowga musharaxiinta ka ogolaaday inuu door weyn ku yeesho doorashada islamarkaasina kala shaqeeyo sidii ay doorasho xalaal ahay u dhici lahayd loona qancin lahaa farmaajo ayaa dhinaca kale ka gowsa qabsaday kaalinta saciid dani taasoo keentay in la bilaabo dadaal lagu heshiisiinayo madaxda galmudug iyo puntland oo la filayo inuu qayb ka noqdo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe midowga musharaxiinta oo u badan xubno ka soo jeeda galmudug ayaa rajo badan ka qaba inay heshiis dhex dhigaan qoorqoor iyo saciid dani kadibna ay ka wada shaqeeyaan doorashada iyo sidii loo yarayn lahaa kaalinta maxamed cabdilaahi farmaajo isla markaasina halkaasi dhaqdhaqaaqiisa la yarayn lahaa si kastaba ha ahaatee badbaado qaran oo kaashanaysa musharaxiinta ayaa waxay doonayaan in xiisadaani hoos u dumiyaan islamarkaasina qoorqoor uu mar la kulmo madasha badbaado qaran haddii uu la kulmane farmaajo ayaa halkaasi kaga xanaaqi doona qoorqoor albaabaha filla soomaaliyana laga soo xiran doona asiga dhinaca kale maraykanka oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray ismariwaaga doorashada soomaaliya iyo caburinta dibadbaxayaasha lagu hayo ee gudaha muqdisho xogeeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka antoni bilken ayaa qoraalkii ugu kululaa ka soo saaray ismariwaaga siyaasadeed ee soomaaliya wuxuuna ku baaqay doorasho deg deg ahay oo dalka ka dhacda bilken ayaa sheegay in dowladda maraykanka ay aad ugu walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee soomaaliya oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halisgelinaya amniga xasiloonida iyo horumarka dalka waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay meel iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka soomaaliyeed ayna deg deg isugu raacaan qabashada doorashooyinka deg deg ahi oo loo dhan yahay islamarkaasina daah furan ayuu yidhi waxa uu sheegay in ismariwaaga uu waxyeelaynayo horumaradii ay samaysay dowladda islamarkaasina uu dib u dhigayo isbeddelada deg dega ah ee ay u baahan tahay soomaaliya si ay ugu sii socoto waddada ay ku gaarayso dayn cafin buuxda ayna wiiqayso la dagaalanka argagixisada mas-uulkani ayaa sidoo kale taageero u muujiyey dibadbaxayaasha shacabka soomaaliyeed ee dowladda ay isku dayday inay hor istaagto maraykanka waxa uu taageersan yahay xuquuqda ay muwaadiniinta soomaaliyeed u leeyihiin inay si nabdoon u dibadbaxaan waxa uuna si qayaxan uga soo horjeedaa in dhinacna uu rabshado u adeegsado ayuu yidhi waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha soomaalida inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka ayna gaaraan heshiis deg deg ah loogu fulinayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta canaanta ah ee ka soo baxda maraykanka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya wasiirkii horey ugu dhaaran jiray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada injineer cabdi canshuur xasan ayaa si weyn u taageeray madasha badbaado qaran waxa uu yidhi soomaaliyay maanta ayay talo nala gudboon tahay markii ay ummaddii soomaaliyeed rajo xumo iyo niyad jab la soo gudboonaatay caalamkiina naga niyad jabay halisna ugu jirno in mar kale dhabarka noola jeediyo taladii dalka dadkii loo igmadayna ay dayaceen taasoo ula jeedo filla soomaaliya
wasiirkii hore isgaarsiinta boostada ayaa gabi ahaan bixilkiisa laga xayuubi aasa ahaatee mucaaradka ayuu si toos ugu biiray. Wasiirkani ayaa saaxiibadha waxay ahaayeen madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo. Madasha badbaado qaran waxa ay timid wakhtigii loo baahnaa, shacab iyo siyaasiyiinba waxaa la gudboon in ay taageeraan. Madasha badbaado qaran wuxuu dalka ka badbaadinayaa in aanan lagu qasbanaan laba daran mid dooro kali talisnimo ama dagaal sokeeya, ayuu yidhi, taas oo ula jeedo farmaajo inuu xilkiisaas ka sii haysto ama in lala dagaalo oo dalka galo dagaal sokeeya, hase ahaatee waxa uu yidhi. Badbaado qaran ayaa iminka u soo baxday ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu yidhi, taageer madasha badbaado qaran si aad naftaada, dadkaada, sharaftaada iyo qarannimadaada u badbaadiso. Dalka dib u heshiisiin iyo doorasho xor xalaal ahi oo loo wada dhan yahay ayuu u baahan yahay, ayuu yidhi. Soomaaliyay ceelna kuuma qodna, cidna kuuma maqna, ayuu yidhi wasiirkii hore. Dhammaanteen aan u wada istaagno badbaado qaran iyo xal u raadinta siyaasadda cakiran ee dalkeena marxaladda xasaasiga ahi ee dalkeena ay haystaan cudurro, gaajo, abaaro iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ilaa iminka iska fadhiya filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii hore oo aad u shaqo badnaay ayaa iminka wuxuu si toosa u taageeray madasha badbaado qaran, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay taageeraan isla markaasina dalka Soomaaliya laga badbaadiyo kali talisnimo iyo dagaal sokeeya inuu geliyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo. Dhinaca kale, Kenya oo qoraal cusub oo yaab leh ka soo saartay kiiska dacwada badda, dowladda Kenya ayaa soo saartay qoraal ka kooban 11 qodob oo ay kaga hadlayso sababta ay kaga maqneyd dacwadii badda ee dhowaan lagu dhagaystay maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Hague. Kenya ayaa cadaalad darro ku tilmaamtay in maxkamadda adduunka ay bilowday dhagaysiga gal dacwadeedka iyadoo ay Kenya ka maqan tahay, walow ay si iskood ahi u maqnaayeen oo cidna aanay ka hor istaagin. Qoraalka ay soo saareen oo ku taariikhaysan 19 Maarso waxay dowladda Kenya eed gaar ahi dusha uga tuureysaa Cabdiqawi Yuusuf oo ah madaxweynihii hore ee ICJ, kaas oo ay ku sheegeen inuu dhinac u janjeero waana shaqsiga ka soo jeedo Soomaaliya, ayay yidhaahdeen. Inkastoo aysan xukuumadda Nairobi soo bandhigin caddeymo xaqiijinaya waxyaabaha ay sheegayaan, haddana waxay ka dhawaajiyeen in Cabdiqawi oo ka qayb galay shir uu qaranka Soomaaliya ku matalaya isla markaasina uu garab istaag u muujiyey, ayay yidhaahdeen. Kenya oo weli ka gilgilanaysa xanuunka guuldarrada ku soo food leh ayaa sidoo kale sheegtay in daraf saddexaad uu ku milan yahay kiiska, taas oo ay ku sheegtay inuu dano ganacsi halkaasi ka leeyahay. Taasoo ay ku sheegeen inuu dana ganacsi halkaasi ka leeyahay. Waxay qoraalka ku sheegeen in arrinta gacanta saddexaad ay walaaceeda leedahay, khatarna ku tahay xasiloonida nabadda iyo amniga geeska Afrika. Qoraalka ay maxkamadda ICJ u dirtay waxaa ka mid ahaa howlo aan shaqo ku lahayn kiiskaani, oo ay ka mid tahay inay dadaal badan ku bixinayso nabadgelyada Soomaaliya iyagoo dagaal kala hortagay Al-Shabaab, sidoo kalena ay magangelyo siiyeen shacabkooda ka soo cararay colaadda ka jirta Soomaaliya, ayay waraaqadda ku yiraahdeen. Waxa kale oo ay sheegtay in diyaar garowgeedii ku aadanay dacwadda badda uu hoos u dhigay cudurka caabuqa 19, kaas oo mar kale ku soo laba kacleeyay dunida. Ugu dambeyntii, Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay waddo ajande dhul ballaaris ahi, isla markaasina ay dalbanayaan in qaab diblomaasi ay lagu xaliyo kiiska badda, lana tixraaco xuduudihii dib loo asteeyey ee sanadii 2014, ayay yiraahdeen. Dhinaca kale, tirada dadka u dhintay cudurka caabuqa 19 oo gebi ahaanba dalka gaaray 414 qofood. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay caabuqa 19. Tirada 48 saac ugu dambeysa laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waddanka 2467 ayaa laga baaray. Waxaa laga helay 325 ruux. Soomaaliland waxaa laga helay 179 qofood, Galmudug 39 qofood, Banaadir 28 qofood, Puntland 28 qofood, Hirshabeelle 27 qofood, Jubbaland 22 qofood, Koonfur Galbeed 2 qofood, waxaa rag ah 219 qofood, waxaa gabdha ah 106 qofood, waxaa dhimatay 22 ruux. Soomaaliland 10 qof ayaa ka dhimatay, Banaadir 6 ayaa ka dhimatay, Puntland 4 ayaa ka dhimatay, Jubbaland 1 ayaa ka dhimatay, Koonfur Galbeed 1 ayaa ka dhimatay. Waxaa bogsatay 91 qofood, ayaa la yiri. Tirada guud ee dalka laga helay waa 9925 ruux. Waxaa bogsatay 4420 ruux. Dhimashada guud ee dalka waxaa u marayaa 414 qofood. Dhagaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.